Wadada Talaax ee xiriirisa wadooyinka Maka Al Mukarrama iyo Wadnaha ayaa waxa ka muuqanaya burbur la xalle oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka kala duwan ee isticmaala wadadaasi. Wadadan oo ay si aad ah u isticmaalaan gaadiidka yaryar kuwa BLK iyo gaadiidka kale ee waaweyn ee xamuulka qaada ayaa waxa ka muuqanaya burbur mararka qaar sababa in waxyeello ay ka soo gaarto gaadiidka isticmaala wadadaasi. Waa wada laami ah halbowlana u ah isku socodka gaadiidka isaga kala goosha wadada Wadnaha iyo wadada kale ee Maka Al Mukarrama oo kala hore dib u dhis lagu sameeyay, waxaana cabasho badan ka muujiyay darawalada isticmaala wadadaasi. Qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta oo la hadlay Shabeelle ayaa uga waramay dhibaatooyinka ay ku qabaan wadada oo ay inta badan isticmaalaan, iyagoo oo ka codsaday maamulka gobolka Banaadir in uu gacan ka geysto dhismaha wadadaasi iyo wadooyinka kale ee la midka ah maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal. Wadadan aad ay u burbursan tahay, wadada kale oo Macal Nuur ayadana waa sidaas oo kale, meelo badan oo la marayna jirta hadda oo burbur, meelihii kale oo la mar lahayn dhagaxaana yeelin, marka dhibkaasaa jiro. Marka dowladdu waxaan ka rabnaa inay noo hagaajiso wadooyinka, inay wax ka halaabaana baalis ugu jirtaa. Oo adoo rar kuu saaray inaad meesha fadhiisataa laga yaabaa marka. Marka inaa waxaan rabnaa in nalaga sameeyo hadoo Alle idmo insha Allah. Dhibaato weynaan ku qabnaa wadooyin badan oo main oo la maraa jirto oo annaga aad aa uga shaqaysano, sida wadadan Talaax Madiino kaleeto aad ay u burbursan tahay. Waa xaafadaha oo ugu macnaha macquulsan oo yani dalka waayo oo ugu waaweyn. Marka anaga waxaa yani noogu daran birtan iyo wadooyinkan jajabsan isma anfacayaan. Niyo waxaan ka codsanayaa wadooyinkan in noola dhiso, war ma u baahna yani juhdi badan in la geliyo, uma baahna in la buubuuxiyo meelaha qaar. Wadooyinka juhdiga u baahanna wuxuu ahay taaska gooni waaye, laakiin wadooyinka oo mainka ah oo magaalada soo galaya in la dhiso wax weyn waaye. Anaga canshuuraana laga qaadaa, bil walba canshuuraa dhiibnaa, canshuurteena wax nidaam leh inaa ku helnaa u baahanna. Marka laga tago wadadan xiriirisa Wadnaha iyo Maka Al Mukarrama, waxaa jira wadooyin kale oo iyagu aad u burbursan. Wadadan waxay ka mid tahay wadooyinka burbursan xilli wadooyinka qaar ee Muqdisho ay ka soconayaan howlo lagu dayactirayo, halka kuwa kalena horey loo dayactiray. Waxaana aad u adag isticmaalka gaadiidka iyo weliba mooto bajaajka oo mararka qaar ay la kulmaan dhibaatooyin ka soo gaara burburka wadadan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.